بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسكو سو نقد وناكسنا غيرتكو حرم ماي تشانل وحا ايدن لاي سيدا اني اصول لابت ايدن كان اصول لابت ما شاء الله اذا وما تسدين جايز وحاوا يوتيوب كي اني كان واكا سيحة ايدن كان واكا سيحتين سو اني هدوها سوكا ايدن كان سوكا وحا كبالان قاذي تيك توك تان انكا شاكي ان داوذا علوشة او يعني او غاسكا هدي اتاي خوف غاس علوشة قبو او دباتتان ايكو هيسان سو شاكي دونو انا ايدن سو قلن دون ان شاء الله داوذا انك استعمالي ان aniga ما شاء الله laba san amal istaalka dawreeganaaya gaaska waa laga duraya shan maalin cirbadaha markay ku dhamaadaan wax lay ku gusii ka caa korhur amal isbuuc dhan waa naceysa daawada maxaa isku durtaa ku qabane so number 1 ma tahay qofka jirka dhan gubanaayo oo korka xanuuno ma tahay qofka huurka ama kuleelka dhibaayo xalosha marka cuntooyinka spices kala ah cuntid amal ma ku soo fuureysa avocado-da mooska waxyaabaha yaani saliid ama dufanta lama ku dhibtaa sida chicken-ka chipsiga iyo basbaasyada iyo waxyaabahaas ma ku dhibaan cabitaanada qaar ma ku dhib qabtaa yacni wax alaala wixii oo borotiin ama nafaqo leh ma ku dhibaan caloosha ma ku soo dibiraysaa adiga dhan hur iyo kuleyl ma dareemaysaa ilaa iska manta jisid ma joogi kartid calooshaada nabar ma ka dareentaa yacni inay ku damqanayso ama wax kugu dhex socdo ama ku soo dibirayso mar walba daawadan insha allah waa daawo ani igama gadanaysid laakiin magaalada ka soo gadanay magaceeda idin sheegaya فيديو غان انتي قفو اوبا هان داوداس او ديبكان هادا انكا هادلي قبتو وحا كدري مكرا ان شاء الله كومنتي جينا انكا اركو كومنتي غا ايوسو قوري دونتين ان شاء الله فيديو غان سي او ميل فاق اوغارو ان شاء الله لايك سارة داودا اني واي انفع دا ايدين كرو ايدين انفع دونتا سيدا ولا لها كلان ايو انفع دو هايدين كا عدسانا ايناد ميل دير غار سيسان فيديو غان لابا بقول سدح بقول لايك دا او سارتين كيلي ام حي هادا ميل فاق اوغارا ان شاء الله channel kana hadafin hadii aad noocu subtay subscribe no sar hadii hor noo joogtana aad u mahadsan tahay meeshaada fadhi gambarkaaga soo qaada hadii kadib waxa way video wax soo daba dhigi doona insha allah marka en xameetida hata way u fiican tahay dadka oo dhunta thyroidka ka qaba xanuunka thyroidka loo yaqaan sa u fahmaysid ma aqaan laakiin xanuunka sadii aad qabtid way ku anfaceysa hada rheumatism qabtid masha allah hadii aad tahay dadka hirgabka dhibay oo feeraha ka qufaco aad ay ku anfaceysa hadii aad tahay dadka qabo yacni caadada ay ku dhiban tahay ama caado wareerka qabo way ku toosinaysaa hadii xanuun aad ku qabtay caadada ama xameetida mindhicraha xanuun aad ka qabtay way ku anfaceysaa hadii umulsabiyaan ay kugu jirto calooshaada intay soo dibirto hadaa gaas qabin xataa in wax kugu dhex socdaa u maleysid way ku anfaceysaa intaasoo dhan ani ma sheegin dhakhtaraa ka hadlay dhakhtaraa sheegay yacni daawadaas magaceeda keli hadaa idin soo dhig aa qortiin caafimaad badan aad dareemi doontin insha allah laba waqti aana la isticmaalaa marka kow ay kugu cusubta aaday ku qabanaysaa yacni qabasho oo sida daawada camal ay ku dhibaysa ma ahan habeenkii cabaysaa subaxdii waa iska dhaafay way ku gube adi dhan yacni jirkaaga wixii wasaq ku jirta dhan la soo bixinaya ma fahanta adi dhan waa kala degaysaa waa seexanaysaa lafa xanuunka iyo waxaasoo dhan aniga cudurka u cabaya waxaa waaye gaaska caloosha ee loo yaqaano h pylori ama gooryaanka caloosha ku dhaco bakteeriyada kaasaa u cabaayay kaasa nafta ii keeno meel aan la istaagaa kasii waayay alxamdulilah ramadaantii markay dhamaatay aan bilaabay ada ramadaan markay sii dhamaanaysa aan bilaabay ilaa haddana waan wadaa ani waa ku daawoobay alxamdulilah laakiin waxaa waaye inaa iska wadid waaye lix bilood afar bilood shan bilood kadibaa fahmaysaa insha allah marka daawada waxyaaba badan ay qabataa kumantiga idinka arko.